Hello, assalamu alaikum. Welcome to Kalam College. Today we are going to take or to learn, as you see on the blackboard, parts of human body. So it's a very important lesson. It's about your body. So we are going to learn the most essential waters of the human body. Kuso dhawada Kalam College. Maanta waxaanu baran doonaa ereyada ugu muhiimsan ee qaybaha bini'aadamka ama qaybaha jirka ee bini'aadamka. Marka hadii lahayd maanta waxaanu leenahay dictation. So everybody already knows. Qof kasta uu garanayo ereyadan halkan inshaallah aan ku yeerin doono. Marka you're going to inshaallah write in the comment section. Halkaas ku soo qori doonta hadii lahaydmo. Marka ereyga ugu horeeyay maanta qaadanayna waxa weeyaan head. Head. Marka madax weeyaan marka head. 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 Marka ereygaas soo qori doontaan hadii lahaydmo on the comment section. Head. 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 Way hey. Marka comment section kad ku soo qori doontaan head head head. It's a very essential aad bay muhiim tahay inaad barato qaybaha jirkaaga. Marka hadii lahayd mo qaybta comment section kan dugla wadaagi doonta inshaallah. And okay, isku day. Okay, marka ana isku day doona head waa madax, waa madaxa. Okay, so that's number one. Eriga dambe ama eriga labaad wax noqon doona forehead, forehead, forehead. Marka qaybta comment section ku soo qor forehead. Marka forehead ka micnaheedu waxa weeyaan waa jabhada, carabiga waxa lagu dhahaa jabhad ama waxa loo yaqaanaa forehead. Waxa weeyaan wejiga inta lagu sujuudo sanka ilaayo, waxa weeyaan forehead inta lagu sujuudo. Marka intaas soo erigaas soo qori doontaan head, forehead. Head maaha laakiin waa forehead. Forehead, forehead. Okay, isku day marka hadii qaybta comment section ku soo qor forehead. It's a very easy. Okay, okay, forehead. Aad buu fudud yahay. Waxaan baran doonaa marka 10 kamida ereyada noocaas ah. Aad buu muhiim yihiin inaad ogaato qaybaha jirkaaga kamida. Okay, forehead. I'm going to write it. Forehead. Forehead saa soo qoranta forehead. Marka waxa weeyaan waa sanka iyo inta lagu sujuudo. Okay, number 3. So we are going to dictate in number 3. Nose, nose, nose. Waa sanka nose. It's a very easy. Ku soo qor qaybta comment section ka nose, nose, nose. Okay, I'm waiting you. Qaybta comment section kaad sahlan nugula wadaagi doontaa waa erayo aad basic u ah, waana meelaha ugu muhiimsan ee qofku marka luuqadda ingiriisiga uu baranayo looga bilaabo. Aad bay muhiim yihiin, aadna way u fudud yihiin. Isku soo day marka hadii lahaydmo nose, nose, nose. Okay, I'm going to write it. Nose. Saas u qorantaa marka sanka. Waa sanka. Okay, number 4. Erayga afraad wuxuu noqon doonaa afka. Af ingiriisi maxaa lagu dhaa afka? I think you know this one. Mouth. Okay, mouth. Afka. Mouth, mouth, mouth. Marka hadii lahayd ma waxaad ku soo qori doontaa qaybta comment section ka yadna. Marka waa erey aad u fudud, iyadoo waxaan umaleynaya inaad markiiba aad soo qoreyso. Okay, mouth. Way. Marka in English, ereygaasi waxaa jirta qaabab kala duwan oo loogu dhawaaqo. Ka ingiriisigu maadaama uu leeyahay different accents, lahjado kala duwan, ereygan waxaa laga yaabaa lahjadaha British-ka oo kale in loogu dhawaaqo kale mouth, mouth. Marka haddaad maqasho mouth hadhowtoola ha la yaabin, waxaa laga wadaa un waa afka. TH da u dambeysa ayaa inta badan qaybo ka mid a lahjadaha British-ka loogu dhawaaqaa V. Marka laakiinse waa mouth. Okay, number 5 wuxuu noqon doonaa haddii lahaydmo dabinta. Af ingiriisiga waxa lagu dhahdaa dabinta. Marka lips weeyaan lips ama lip. Haddii ay jamac tahayna dabno waa lips, haddii ay singlar tahayna waa lip. Marka taasaad soo qori doontaan haddii lahaydmo qaybta comment section kaad nagula soo wadaagi doontaa inshaallah. Okay, I'm waiting you also. Lip. Marka idna aad bay u fududtahay maadaama saddex xaraf ka kooban tahay. Lip waa dabin. Lip, lip, lip. Haddii ay jamac tahayna waxaa odhan doontaa lips oo s un baa lagu darayaa kuwana saasi la mid ah.
Okay, number six. Okay, number six wuxuu noqon doonaa ilig waxa ingiriis lagu dhaado. Ilig, eriga ingiriis lagu dhaado ilig. Marka ilko iyo ilig way kala duwan, marna waa singular, marna waa plural. Maanta marka waxaan ka doonayaa waxa weeyaan, markuu singular ka yahay waa ilig. Okay, marka idan isku soo day waa very simple. Okay, marka wuxuu noqon doonaa tit. Okay, waa ilig, marka waa ilig kaliya. Okay, number 7 ereyga todobaadan dhigan doona ee qaybta jirka bilaadanka qaybaha jirka bilaadanka wuxuu noqon doonaa maxaa af ingiriis lagu yiraahdaa qoorta qoorta ka yidana isku soo day waa neck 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 it's a very simple also neck way hey neck waa qoorta. So as you see, it's a very simple word is, and also they are very essential when it comes also speaking kaga the speaking but waxa weeyaan speaking kala halka inta ugu bilahayd waxa very important in aad ogaato horta qaybahan jirka qaybaha jirkaaga inaad barato inta speaking kala baa tigla inshaalla. Okay, neck way number 8 wuxuu noqon doonaa maxaa lagu raa garbaha ingiriiska garbaha garbaha shoulder shoulder marka marna waa singular marna waa plural marka waxaan doonayaa markuu garab baan doonayaa garab shoulder shoulder way qaybta commentiga nagula soo wadaag marka it's a very simple shoulder shoulder okay shoulder way waa garab shoulder waa garab way hey okay number 9 ereyga sagaalad in dhigan doona wax noqon doona maxaa af ingiriis lagu raa markay gacantu isku dhantahay markay gacantu isku dhantahay maxaa af ingiriis lagu raa okay yadan wax noqon doonta hand hand waa markay gacantu isku dhantahay hand very simple qof aan garanayn ma jiraan filaya ereyga marka waxaan rajaynayaa inaad si degdeg ah u soo qori doontaan ereyga hand hand okay hand waa gacan markay gacantu ay isku dhantahay way number 10 ereyga tobnaad aynu qaadan doonaa waxa weeyaan maxaa af ingiriis lagu yiraahdaa marka ay gacantu markay isku dhantahay waa hand laakiin inta hore maxaa loo yaqaanaa inta hore gacanta waxaa loo yaqaanaa arm arm okay marka waxaan doonayaa inaad iyadana soo qortaan it's a very simple arm way hey so since it's a very simple waxaan umalaynayaa 1 second inaad wesanka kusoo qori doontaan haddii lahaydmo okay I think you've right inaad qortaan umalaynayaa arm waa gacan arm way markaad leedahay waa gacan keliya maadaama iyadu ay ka bilaabmiso fowl ay ka bilaabmiso waxaad odhan doontaa an arm an arm haddii gacmo fara badan ay yihiin s un badan ka kaga dari doontaa haddii lahaydmo marka casharkeenu maanta intaas ku saabsanaa waa very simple waa qayb waxa weeyaan waxaan baranay human body qaybaha jirka bilaadanka intii ugu fudayd waliba haddii lahaydmo inshaallah 10 xiga waxaan ku dhigan doonaa 10 intaa ka faahfaahsan ama qaybaha jirka bilaadanka iyo intan ereyda ka sii farbadan yihiin marka casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa intaas ku saabsanaa qaybaha jirka bilaadanka waliba intii ugu fudayd haddii lahaydmo 10 xiga waxay noqon doonaan ereyadu intan way ka sii badnaan doonaan qaybaha jirka bilaadanka kale inaan ku baran doonaa haddii lahaydmo inshaallah waxaan rajayn doonaa inaad haddii lahaydmo la socon doonto aad u mahadsantahay.